gudoomiyaha guud ee jaamacadda golis ayaa daahfuray qeybtii labaad ee barnaamijka garaad kobciye ee tartanka kubadda cagta kaasi oo loo qabtay ardayda sanadka koowaad ee jaamacaddaasi barnaamijkan oo socday muddo toban maalmood ah ayaa ay ardaydu kusoo bandhigayeen tartan aqooneed ciyaarta kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaarta shesta

qaybtii labaad ee tartanka garaad korye oo ah kubadda cagta oo ay ku tartamayaan dhammaan kulliyadaha iyo qaybaha kala duwan ee jaamacaddu gaar ahaan heerka koowaad ama sanadka koowaad fresh many studentsk ay ku tartamayaan waan soo dhowaynaynaa insha allah dhammaantoodba waxaanu rajaynaynaa guul waxaanun rajaynaynaa inuu tartankani noqdo mid faa'iideeye isdhexgalkooga ismaanbaradkooga iyo iskaashigooga hadduu ilahay dhaahdo oo ah qayb ka mid ah waxbarashada jaamacadda runtii

intaasi kadib ardayda ayaa loo bilaabay barnaamijka karaad kobciye ee gaar ahaan tartanka kubadda cagta iyadoo oo lagu bilaabay kuliyadaha caafimaadka iyo beeraha kaasi oo markii dambe ay guushi ku raacday ardayda kuliyada caafimaadka ee jaamacadaasi ca amwartaqaana